هاوشو وناكسن و كرادو كوضان لاس عانود قبالة الصول إيه السناك حتى نسلق قودو يهي مغالة عاصمة دا لاس عانود معان رباينا سودو ويانو جنرال كرهير يران هوية أول بدد وحي سوص عدنا دارود مودي آينا حد عن جبوتين ووحي على دانس دين موسى بيحيو أول بايق ديدنين ووحي على دانس دين ورنوك على يوي وريا إرسا مالا هي أرنول مانتا دولت نسا هي أي مرو هايسا أول دين تالوا ورسو دو هذا جمعه ونكسن ولي أنا قولي مالنا إيه تاوه جيدين فيديو قدو كسو قارن حقي سيسي كرا دادا إيو تدك سو مالي نمدا جعل درا وش تانو قهد لينا كوان حمر اسكفة فليون دنو هذا بحوق بسنو اسبارد وطالو وان ايوغو مامو لهين حد دانا موسى بيحي يجي لك لغيس تاليس اوغو إلا دانس دي أرين تسول هاني بحاسو غر ايوغو مفاقها نوال بوا انو تشت صوماليو او مرانا تشو دولدنا نوغدو اسكاد افداد كان إلا ناينتيغا وريرسن شالي نكو افرق البادي كود اجنائن ماان تانا لولمان تو ديغان كلات دحينين او غوبالة بدانو دحياني كود اجنين او جي لك لغيس تاليس او افرطان سنو في الله اسكا فاديو مقدشة لغو عسو موجدد لغو حري ايا موسى بيحيو قيبتيس انتا قوستي قرب كسارت موسى وحالي هاي نفتر كادا نيهو ولي قبني مهورو سعصو مال لانتا دا دولت كاديو واغا هاي كياد حمر كي مادو على ودنا وحيري كوان ايرر ايرر كاد دبالو كتبسو سعود هرقيسا دي مادين حتاوال لحرا ايقا كلي قودا ايرر نمادا شاقو وحي هورو وهاجرين قادي ويس أول أفكار كلا قادم بحوية أنا إيه ترى قبيلة دي حتى لو يغير وقتك حد أنا هوي عريري والنقض ولا أمين ولا مرك إيرر أنا هاي سمر وهاي سا تماري إنك وضع مرك وين دايما كاد يخضو نن دت كيس يدعان كيس شباب قوم يستعن شورتي سنة قاتو إسبارا نقطعلو مال النظام صنع ما أنت بونا يسليك بوليس كشخيصو ما عمل دولة كجرانا هاي سن أو دت كلا إسكا مشغول سن anu wala yaaba horeyna waxaan u iri dad yaaban oo dad kale yaaban la yiraa markaa magacayna baratid soomaalida dad ayagu yaaban oo jidkooda markaa qaada isbaar ku geeynaa nin shacab oo la dilay dadan yahay oo dadka kale la yaaban gurgurta dadka koofar galbeed oo ku noqday hadda asis lafta gareena la tuugo garka hayga dhameyn hayga jid jidin nin mishi sahaba istahaba laga ma qaba karo bilaash dad fuu soo taageysa adiga aw dhulkaadi adiga aw gobolkaadi adiga aw degmadaadi aw tuuladaadi maxaa u dhisi waayse ceel biyood iyo isbitaal iyo jaamacad male taadi maxaa u hagaajisa waayse si dhaxda la isku yimaado ya dadkan kale iyo garaadadan iyo markaad ku mashquulisa garaadada waxaan leeyahay haddii hadda muuse bixi ku darsanaysiin qayaarka adinka iska anuu dadka Soomaaliyeed hal kale gooyo mi iraado hadda danihiin waa aragtaan inaad maamul yiraahdo qaatum state aad dhisataan aad ka aragtaan isku duubnidiin iyo sida aad ku wax waagaajisataan ku xiranta kuwa irir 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 iska yiraado oo kaliya istaraasiyada iyo kuwa Soomaali kale gooyo u yeertay oo tabartooda maasha dhigtay warkooda markii sheegan idaacadaha ka dhageysta waxban idin ma dhimi karaan afkaasi ka yiraheen iyo hadda aqlalada dabadeeday dadaleeyadan la yiraahdo dad ahaan iyo deegaan ahaan dadka maanta Soomaaliya ugu liita waa runtuna waa dhibta aad u nacbiyeen warkaasan leh ma jecelo laakiin waa la garama waxaan leeyahay waradiga isbaaran waa ku taala iskuul iyo jaamacad nimilid cirbad joojin xataa deegaankaada laga meelo shabaab meelo ku mid la aqoon iska ka gumeesto ma iska celisa daairaado jawaab uma hayo qofkaas wax jawaab uu igu jawaabo ma hayo oon ka ahayn waxaanu lug way bas hiiranka waxaan leeyahay ayagana shabaab muhurayno wixii ku xigo howl idin taalo waayna shaqadiina wata xamar waxay noqotaa meel mooryaan oo la soo shaqo tago lagu toogsado beesha caalamka budget looga qaato dowladnimana looma socdo shanti kuno la dhisaalak ala kala diro la maamuli waay wax dowladoo meeshan ka soo socday nidaam dowla ma jiro nin gurigiisa isbaara taala Soomaaliya horumar ma geeynaayo adigu runta haday ku dhibtaada qayaar leh fiidiyo kana daawan haday runta ku dhibayso laakin maalin walba facebook gaas markaan fiifiir magna wixii la soo dhigay aan qof meed oo isbaar lagu dilay ugu nimaada intaas aan sheegnaa oo kaliya haddaad is hagaajiso hambalyo waa quruxsiye maasha allah aan ku dayno waa hagaagsan yahay hagaagsan aan ku dhihina laakin hadda waxaan kugu sheegnaa ma hayno
دولة شباب دولة دو كبي حسو غورنا بلغا سو قبطاي و شباب اسكو قميستي اي اسبارو غف لغو دلان عرقنا انت يا شاقنا وحي وناغو يمادا لكن او هرمرا مال انت يدان كهد لينا وانا شاقينا ولا الوحان كوغو شاقنا او كوغو امانا لإماو afwa kana facebook gina wa kana general kun wa jooga wa ku sheega walaa baraka dad isato wa ku ugu hanbaliyayna iskuul iyo jaamacadna warkeeda ka tag shaaba dad isku xoreysana waa sidaan rabay laakiin inta isbaar ku taalo shabaab ku gumeysto oonad maamul lahayn oona dowlad lahayn ood gaaladaas u toogsa tagto akhri lagu filada halay geey kaaga egya anigu intaad sameeyso xumaana bas aan sheega wixii wanaagood keentana waa sheegi doona laakiin hadda wanaag lama hayo hadii aad rabto inaad isbaar ku amaano kugu bogaadiyo kugu hanbaliyayo تاس قاضي قريه نقنينا لا بتوغا نقنينا الى هنا كما رال لان دد كلا دحو او لدلو او ديغود يا مالكود يا نفتود لا بنيست الى هي و هو كرال يا ما من شي كران غو تاس و هي حمان ان ارك لكن ور وا حنتين 10 كبرتو باور كو ادين كلو بيل جيتكو كلا خديو ان تاس ان ايدرا ايغن كيم فلان هويه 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 افيانك هرابا وحبا كواي سمبلولش waxba waa kuway sida makrafka lugu dhiibay oo lugu dhiibay dawladdi dhalatay agaasimo waa kasoo waayay markee hawiyinimada dad aan wax badan garanay waa lagu soo kacsada oo waa lagu meel gaara beesha caalamka gaaladana waxaa looga qaata qabyaalada furheedana waa laga bilaabaa wax kale hawiyinimada yaala ma jirto awalba waxay ahayd wax Soomaali markii la qaybinay sida wax loo qaybinay loo keenay wax jira ma aheyn madax aad meerax ku duubo anigu hiiraan waa u soo socdaa duu ilaahay yiraado qofkii hir shabeelahan arkane sida shababka u dili doona intan wali ma baawr dabada ugu xiraan baladweyno dhan ku soo wareejina dumarkana wax dhiga doona wixii calan iyo wixii boogaaga guba wax kale oo meeshan yaalla ma jirto aad iyo aad idin salaamaya habeenkii maalinta idii wacnaato rasuuli sana guuli gubanimo danihiina waa ina ka tashataan waxaan kala xamariyaa loo dhiiqada shakaraga ka tagneeyo Soomaali wax soo darsan ma jirto nintiga la kartay waa la isku keenay waa baashan waxa la iska keenay waa in waxay tahay mid tuug oo wuxuu soo xaday inuu guri ku dhisa rabo bas iimaan kale lahayn si loo kala loo shaqeystana aqoon fonto uu imaaw channel career fonto hadday ku dhibto facebook adiga ma tan fulu iska daadid video gig ma hadu arkay horto